amara kala duwan ayaa laga soo saaray guriyaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug kuwaasi oo la sheegay in qof uusan ogeyn maamulka uu degi karin kulan oo ay kasoo qayb galeen laamaha amniga magaalada ayaa loogu hadlay xaaladda deegaanada maamulkaasi galmudug gaar ahaan magaalada caasimadda dhuusamareeb isku socodka dadka ayaa sidoo kale loogu hadlay kulankaasi oo ugu dambeyn laga dhigay in dadka doonaya inay guryaha ka kireeyaan magaalada ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska hubinta dadweynaha ee magaalada gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb cabdiraxmaan cali geeda qorow ayaa warbaahinta uga hadlay kulankaasi iyo ujeedka uu u darnaa shirkanagaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga gaar ahaan xagga deegaanada la degayo maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimaddu iska kaashanayeen in la diiwaangeliyo la ogaado dadka iskale garaashiyada magaalada ku yaalla hoteelada maqaayadaha timajarayaalka isbitaalada iyo mahaaradaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan hawshaas meel fiican ayay maraysaa maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degayo guryaha la degayo oo caasimadda la degaya caasimaddu waxay ka kooban tahay shan xaafadood gudoomiyaalkoodii way joogaan taliyihii booliska saldhigga caasimadda iyo kii nabadsugudana way joogaan waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo oo ama hadda kireysan ama in la kireeyo la rabo in degmada laga diiwaangeliyo xaafiisa halkan ka furaynaa xaafiiskaas waxaa ka shaqaynaya oo guryaha diiwaangelinaya xibna ka socda amniga iyo degmada qof kasta ee guri inuu kireysta raba oo u narka ah guriga iyo qof kastao hadda uu u kireysan yahay waxaan rabnaa inuu yimaado xaafiiskaas guriga uu haysto inuu ka warbixiyo uu yiraahdo guriyaan rabaa aniga inaan kireysto ama wakiiluu ka yahay ama isagaa iskale gurigu waa fillo waa dabaq waa noocaas kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo warqadna halkan uu ka qaato kabacdi gurigii markuu kire u helo ama haddii haddaba uu u kireysan yahay inuu haddana yiraa gurigii kiraan u helay qofka hebela iga kireysti si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan warqadna uu sidaas ku qaato gurigiisuna guri maaragtay amniga ula socdo uu ahaado waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iskaleh oo maaragtay magaalada degan sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kaleo guryaha kireysanaya inay iyaguna amniga la shaqeeyaan gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqeynayn cidda iskale saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan zikriye cusmaan cabdi zaki soomaali warbaahinta city